anagu waxaan doonaa bicida sacawsina heshiiyaan waayo dheh maadooyinkaa dhigan jira way naga xidhmayaan asaagay waan ku hadhnay waayo hargeysoo kale colaadu markay ka dhaca waayaan dadka ku nool way tacliinta way bartaan oo horay inoga sii dhaafaan anaguna waanu ka hadhnaa saagay marka waxaan ka doonnaa dowladda cusub ee muuse biixi cabdi inuu naga kala joojiyo colaadahan dadka isleynayaan inay xagga rabbi ilaahay khayrka ka soo dejiyay heshiiyaan baan ka doonaynaa dagaal xoglaba dagaalnaa ama waxaa kaloo jira sanyonisa biciida markay intay yiraahdaan intay nabad galaan intay dhaartaan dhaarta jabiyaan baadana dagaal xoogla gelayaan dagaalka xoogla anagu ma rabno dagaal sanyonisa biciida xarabna inay heshiiyaan maanta waxaan ka dalbananayaa inay heshiiyaan waa abdiyaashay waa ooyaashay waa abayaashay inay heshiiyaan baan ka dalbanayaa dadkaas.